xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Khadir Xuseen Cabdi ayaa magaalada Burco waxa uu ku qabtay kulan dadweyne kaasoo kaga hadlay siyaabaha umadu u guuleysato madashan oo hayd mid ballaaran ayaa waxa ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan kuwaas oo badnaa dhalinyarada qoyahanka ee gobolka Togdheer madal aqooneedkan ballaaran ayuu xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu ku soo bandhigay tallaabooyinka kala duwan ee suurtagalka ka dhigay in umadu guuleysato waxaana uu tilmaamay qodobo dhowr ah umadiinay guuleysatay inaanay guuleysan maxaa lagu kala garan karaa maanta adduunka meelo badan baa jira oo laga cabiro marka inagu miyaynu guuleysanay mise maynaan guuleysanin idinkan jawaabteeda idiin daynayaa laakiin meelaha laga cabiro waxaa ka mid ah GDP-ga waxa la yidhaahdo iyo korriinka dhaqaalaha waa taqaanaan kulligiin meelaha laga cabiro maanta waxaa ka mid ah Human Development Index-ka waxa la yidhaahdo amaba adduunku maxaan ku dhahdaa horumarka dadka bini'aadamku ay sameynayaan marka la eego xagga caafimaadka xagga waxbarashada xagga life expectancy-ga iyo qofku inta uu noolaan karo maxaan ku dhahdaa xaaladda uu qofku ku noolaanayo sida ay tahay waxaasoo dhan marka la eego ayaa waxaa la sameeyaa dabadeedana waddan walba hierarchy-ga halka uu kaga jiro rankiga adduunka marka halkaynu kaga jirno waynu isla wada ognahay inaynu halka hoosanaalo la saaxiibnahay degannahay ku qanacsannahay madaxdeennu ku faanto horumar baanu gaadhnahay tiraahdo innagoo warbixin kasta oo soo baxdo adduunka oo cid qorto ah waddanka musuqmaasuqu ugu badan waddanka faqriga ugu badan waddanka gaajada ugu badan ee taalo waddanka ugu xun amaba waddanka ay hooyo ku dhasho waddanka ugu xun baynu adduunka ka midnahay ku jira tii waxaan soo dhami jirto madaxdeennu holiday bay ku jirtaa way iska faraxsan tahayoo marna geel bay raacaan mar caanay listaan sawirro qurux badan bay soo galaan waxaan iyaga mushkilad u taalan maaha moogtahay sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa tilmaamay astaamaha hoggaamiyaha suuban isagoona sidoo kale taabtay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hoggaaminta siyaasiyiinta intaba ummadda haddaa doonaysa inaad aragto inay guuleysanayso meel u socoto inaad aragto waxaad eega saacidda hoggaaminaysa cidda hoggaaminaysa waxay kaa siinaysaa tilmaan ummaddaasi halkay ku socotiyo halkay tagayso iyo geedigaas hoggaaminta marka la eegayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee hoggaaminta laga eego waxaa ka mid ah haddaad aragto hoggaamiye nacab in lala xisaabtamo accountability baa la yidhaahdaa hoggaamiye qandhada marka wax laga sheego hoggaamiye cadhooda marka la yidhaahdo waxaa waad ku qaldantay amaba waxaasi waa qalad hoggaamiye aan doonahayn shaqada uu qabanayaa inay ay noqoto shaqo daahfuran oo dadkoo dhammi wada arkaan oo aan ogolayn in lala xisaabtamo hoggaamiyahaasi hoggaamiye waa awrkaa duqa ah weeye hoggaamiyahan oo dhan caawa awr duqa baan odhanayaa waxaa la eegaa hay-adaha dawliga ah ee waddankaasi leeyahay sidee buu shaqeeyaa habkay u shaqeeyaan maxay qabtaan dadka xukumaa waa dad nooceeya waxaa kale oo la eegaa oo laga hadlaa waddankaasi moodaliska dhaqaale amaba horumarineed ee jira ee adduunka moodalka uu qaatay waaxinkee marka moodaliska aad qaadanayso ee developmentka amaba dhaqaalaha ah kuwaasna waa meelaha laga eego waddankaasi halka uu socdo iyo sida uu yihiy halka uu gaari karahay waxaa kaloo iyaduna ka mid a waxyaabaha laga eego ee laga garto dhaqanka iyo culture-ka dadku ay leeyihiin dadku sidee u macaamilaan intee in le-eg bay is aaminsan yihiin intee in le-eg bay runlabiyiin intee in le-eg bay daacad yihiin dhaqankana waa laga eega ugu dambeyntii munaasabaddan waxaa halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani kuwaas oo taabanayay mowduucan uu ka hadlay iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka intaba waa Khalid Bakayle wararka foganaraka xorta Star TV Burco